madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta kormeeraya qayb ka mid ah waaxyaha garsoorka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu ka hadlay shirka uu gudoomiyaha xisbiga UCID Engineer Faisal Cali Waraabe oo kaga qayb galay magaalada Brussels oo maalmihii la soo dhaafay si weyn loo hadalhayay isagoona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi carabka ku adkayay in haba yaraatee xukuumadda Soomaaliland aanay waxba ka ogeyn shirka uu gudoomiyaha xisbiga UCID kaga qayb galay magaalada Brussels sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu ka hadlay deeqaha ay beesha caalamku siiso Soomaaliland horta deeqda iyo adduunka siisan mayna gobolmadeeda siisan mayna rabtaan dadka ee waxa lagu aasaray inaan dowlad gaar ah marxabaan marka UA iyo North America lacag ku qaybinaysa nooma taala haddaan annaga toos wax loo siiyo ma qaadana sandaraale cid oo soo martay dadkuna tekunshasay waata wax ka badan lacag baan u hurray gobolnimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo dhexdii halku joogay marka taana saasaan ugu sheegno war adduun kama hadlayne qadiyad iyo ish iyo ummadba sidkada laga hadlayaa lacagta idinka leh ciddaasiinasaana idinka og waa wixii waa wixii jeebkiinu ku jiray annagu mowqifkaasaa loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee nareeshi kii kaloona waad mahadsantay cidda adduun saas iyadoo halkaa taagan oo caalamku roog yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faasaxsanay waayo annagu wixii la saaray waxaa tegay gudoomiyaha xisbiga oo maanaana weyn nagalama u tashan telefoonaan lahayn waana waxay nagu cusub waana arrin u baahan in dib loogu wado dibba la iska arko hortaas isagii cidii la socotay toona ama kaagba nooga watay xataa maanaan ogeynan baxay isagoo farmaajo la jooga ama kaagba nooga watay ma dhici karto waa la arki doonaa wuxuu ay ku duwasay iyadoo taasna intaasaan ka yidhi waxaan uma hadlayaa dhammaan shacabka Soomaaliland waayo qof waliba contribution buu Soomaaliland samaynayaa ardayga yar ee isagoo koor waxaad ka xidhaysan aroot iskuulka ka lahaya kafiga bixin kari waaya ka isagoo aad reerkoodu aanu karaynin wax baranaya ka naftiisa huraya maalin walba u dhiwanaya inuu xorriyadda daafaco ka u dhaawacmaya ka ku awoobay shacabku iyagaa waxaan laashanay oo ku maalta xaq bay noogu leeyihiin inaan dareenkooda ilaalino waxaan uma hadlaynaa dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah ee beeraleyda ah ee berigii horena markii halkanka lagu jiray caruurtoodii iyo xoolahoodii dalku xoreeyay maantana markay dhibaato timaadaba iyagoo dadka ugu danyarsan neefka ay hayaan iyo waxay hayaan u horaya ciidamada ee xoolahooda soo bixinaya ee idankoodii soo bixinaya ee niyadda kala jira ee gobolnimada ilaalinaya aad iyo aad baan uga hadlaynaa waxaanan isoron karaa reer magaalka iyo inta ladan iyaga kama wada sida dalka ka lajara bood sida muuqata imaga waxaan uma hadlaynaa dhammaan aqoonyahan baayac mushtar culimo dalka dadkan wax u taray ninba si ugu tara mid dhaqaalisa wax ku tara mid firidisa wax ku tara dhammaan iyagana uma hadlaynaa waxaan leeyahay waxaan meel ku gaari karaa inteenaas oo waxaan isu khilaafsannahay si miir qabta u xalina is-aamina ogaada xilka inoo yaalay mustaqbalka da'da yareeda ay naga dambaysa boqol sano ka hor maxay nagu xus doontaa haddaynaan inagu midoobin haddaynaan khilaafka dhar iska dhigin haddaynaan isu qaraabin haddaynaan smiyo qabtay isu dhegaysan deetana aynu odhan beelahdeena wada qabsano xukuumaddana waa afar qof ka mucaaradka qeylayana waa afar qof ummadda dhana intaa lagi waxay u baahan tahay dadka ay karaameeyeen ay doorteen ama mucaaradahaada ama muxaafadahaade inay talada smiyo qabtay isu dhegaysaan meela isla dhigaan ayna ka fikiraan war maxaa dalka u qaban وحرير محمد كوسار ستار تيفي هرقيسا.